maanta magaalada jabuuti ee dalka jabuuti waxaa si rasmiya uga furmay shurweynaha heritage oo ah shir sanadkiiba la qabto hal mar. Shirkan oo ka dhacay guriga ummadda jabuuti ayaa waxaa furay madaxweynaha jamhuuriyadda jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Shirkan oo ay ka soo qayb galeen wufuud kala duwan oo Soomaaliyeed oo ka yimi deegaanada ay degto Soomaali ahaan idilkeedba, waxaa ka mid ahaa wufuudda madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cajar. Waxaa kaloo ka mid ah wufuudda ka soo qayb gashay shirkan wasiirro ka socday dowladda federaalka Soomaaliya uu horkacayo wasiirka qorshaynta dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa kaloo ka qayb galaya shirkan wufuud ka socotay dowladda jamhuuriyadda Soomaalilan oo uu ka mid yahay xisbiga mucaaradka ah ee Wadani. Waxaa kaloo ka mid ah wufuud ka socotay dalka Kenya oo ugu horeeyo Aadan Barre Ducaale. Shirkan ayaa ah markii shanaad ee noociisa oo la qabto, waxaana la filayaa shirkan in la soo gebagabeeyo laba cisho kadib. Shirkan oo waxa lagu gurfayn doonaa inta lagu guda jiro qalalaasaha ka taagan geeska Afrika iyo weliba sidii nabad waarta loo heli lahaa. Maanta maalin gaara weeyaan, waxa aan madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida wufdiga wasaariga ah ee Soomaaliya, Vice Presidentiga Kenya Kariim waan leenahay, madaxda machadka Heritage waxaan ognahay, waxaan leenahay horta soo dhawaada dalkiina ku soo dhawaada, dadkiina ku soo dhawaada. Waxa aan si farxad leh aan uga qayb galaynaa shirweynaha machadka Heritage oo muddo 4 sanadood baa aan u fidinaa hawo iyo cimilo u ogolaanaysa inay dood cilmiyeed ay yeeshaan meel ma garanaysaa ay maskax furan ku yeeshaan nabadgelyo iyo xasiloonina ay ku jiraan. Wixii la og yahay ayaa jira oo heritage waxay tahay waa machad dad Soomaaliyeed ay samaysteen, u fikireen, ka maarmi waayeen in ay u furaan qalbigooda, maskaxdooda, khibraddooda ay u furaan in ay waajibkooga ka gutaan arrimaha Soomaalida ee daadsan ee dhammaan qayb maxaa la yidhaahdaa geeska Afrika dhammaantii. Meel dhibaatooyin iska leh laakiin dad nooli uu joogo uu ku nool yahay, malahu haddii uu xumaado rag baa toosiya, raggaasna heritage ayay ka mid tahay. Rag kolkaan leeyahay haween baa ka maqan ma jeedo. Hadda waxaan leeyahay waa afka yaa bartay malah oo, laakiin gaaladu waa isku haya. Faransaawi wuxuu yidhaahdaa droit de l'homme, Ingiriiska wuxuu yidhaahdaa human rights. Isagaa ku joogad kani dambaa ku jooga, laakiin waxa weeyaan rag iyo dumarma kala maarmaan hawl mudahatay ku jiraan. Waxa uu wada ee gubaya ee ka hadlinayayna waxa weeyaan danta khaas, danta caamka ah, waxa weeyaan ummad aad Ilaahay wax kuugu dhiibay oo cilmi aad u soo baratay, aqoon aad isbidayso, aad isleedahay maxaad ku kordhin kartaa, maxaa ka qaban kartaa ururka iyo dood wadaagga iyo cilmi wadaagga iyo khibrad wadaaggu waxa uu dhalayaa mudho aad iyo aad loogu baahan yahay in lagu jiidmariyo ummadda, lagu jiidmariyo in loo iftiimiyo dhibaatooyinka jira meesha, in la horkaco oo la tuso
in qof waliba uu intiisa ku darsan karo oo uu keeni karo inuu wax ku darsaday ama maskaxdiisa haddii uu kala baxo isaga oo wanaagsan, kala baxo fikrad wanaagsan, kala baxo wax uu ku dagaal galo, waxa dee yacni muuqanaysa in ay machadku uu wax tarayo, in uu dadka u yahay qudwad uu u yahay ama tilmaam uu yahay. waxaa muuqanaysaa maxaa dee dadka intaa leeg meel qurahata iskugu keenay. annagu soomaali haddaan nahay waxaan jecelnahay inaan nin waliba kelidii geela waa la wada jirtaa, ninba hashiisa gooniba u jirtaaba yaa la yidhi. marka in dee haddana la iskugu yimaado meel adigoo raalli ah, adiga oo waxbaa taraysaa isle, lama helo meelo badan, lagama helo. waxa aan leenahay magaaladani waxay taraysaa iyadu soo dhaweynta ka qaybgalkana waan leenahay oo qayb baan ku leenahay in aan yacni annagoonan cuqdadaysnayn inaan tusno in aan wax wadaagayno, inaan wax wadaagayno, dal wadaagayno, dano wadaagayno, mustaqbal wadaagayno. aan isleenahay waxbaad ku darsanaysaa ninna lagama maarmo ayaan isleenahay. marka machadkuna waxa weeyaan maxaa la yidhaahdaa odayadii hore odhan jireen bur dab dhaafay, waxa weeyaan cawska yaryar marka dabku uu soo galo dhulka meelmeel buu ka boodaa dabku. way isugu duceeyeen jireen dee odayadu waxay odhan jireen bur dab dhaafay baan kaa dhigay ayay odhan jireen. marka waxa aan idin rajaynaynaa hawl wanaagsan, waxaan idin rajaynaynaa oon idinku soo dhaweynaynaa mar labaad qalbi furan, weligeenna kama daalayno inta aan nool nahay in aan dadkeenna taakurayno, in aan ummaddeenna wax u tarno, in aan adeega aan adeegaynaayba uu yahay dadka loo adeegayay ay yihiin dadka intaas daadsan. ninba wixii uu tarayo inuu ku darsado shaqo wanaagsan baan idiin rajaynaynaa, iyo iqaamad wanaagsan. waxaan leenahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.